أولاً وحنو دبو من عسان دونا والموضوعية دي يقضب دي شلعي أينو إسلا أبل أبليني إسلا مال ديقني كهد لي قودهان بل تيرارك يبرمامشك الدولة دا ما أنت وحاتلكن كو أركي دونتان موضوعية دا سلا جنده كو قران أد أو باحد وين أورونهان تي لسو أوروري سيابة قودنا إسوكو حرحلن غارنا أو كالدوان waxaan halka ka arkaa khabiirki weynaa mudane jawaari oo mowduuca u horeeya marka ay hawlwadeenada xafiiska tiirarka ino sharaxaan ka hadli doona siyaasada Soomaaliya heshiiska dunida heshiisla khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyeynta iyo dawladnimada ee udubdhaxadka waa waxaanu eegi doonaa iyana qol Soomaali heshiiska iyo dhab heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada khaasatan xukuumaddan hadda jirta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantiinba cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta kobcinta dhaqaalaha kordhinta dakhliga oo dawladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aan dhaqaale haysan. Dawladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo beddelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dawladnimadu markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubaradii aan arrimaha ku takhasusay way naga joogaan arrimaha bulshada oo ay mowduucyo aad u xasaasi ah Soomaaliya maanta xasaasi u ay ku jiraan shaqalaanta baahday ee ku habsatay daayirteeni population-ka Soomaalida haddii aad eegto boqolkiiba barka badan ama lixdameeyo dhalinyaro lagu tilmaamaa aadka kala duwan shaqalaantooduna boqolkiiba 68 way gaadhaa marka waa su'aalaha waaweyn la rabay inaynu ka jawaabno waana arrimo si wadar ogol ah ama wada jira la rabay inay wasaaraduhu ugu wada shaqeeyaan dabcan mowduucyada ugu dambeeyaynu ka hadli doono waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka oo aasaas u ah wax walba oo hadda caalamka uu ka shaqeynayo marka horumar laga hadlayo khubro oo doktor Cali kamid yahay oo arrimahan Cali Daawud arrimahan ugu faran oo dhuban baa inaga hadli doona laakiin waxaan rabnaa bal inaan isku xidhxidhno shaqada inoo taala heerarka kala duwan ee la rabo in la xiriirsiyo shalay waxa la yiri barnaamij siyaasi ah buu madaxweynuhu doorasho ku galay ama manifesto ayuu lahaa oo dadka u soo bandhigay oo doorasho ku galay qodobbo oo xusay oo Soomaaliya ku dooratay ayaa jirtay ka bacdi ra-iisul wasaarihi uu magacaabayna wuxuu u beddelay barnaamij xukuumaddu geeyay Professor Qallooc oo shalay wuxuu inoo sheegay dawladda inaanay tallaabo qaadi karin ilaa ay samaysato qorshe qaran oo ay hawleeda ku fulinayso xilliga horena waynu lahayn xilliyadan dabara ilaa 18-aad iyo 19-aad dib baa loo soo yeegleynay qorshaha qaranka ayaa waxa la rabaa golahan wasiiradu inuu siyaasado iyo istaraatiijiyado u beddelo kuwaas oo lagaga shaqeyn doono dhowr heer oo kala duwan mar sector policies weeye ama line ministry baa ka shaqeynaysa bil masalan wasaaradda waxbarashada oo kale laakiin wasaaradda waxbarashadu si ay waajibaadkeeda u gurato waxay u baahan tahay inay wada shaqeyn dhow la yeelato wasaaradda shaqada oo qofkii shaqada raadinaya qofkii waxbaranayay in la iswaafajiyo oo labadoodaasi intay soo qiimeeyaan baahida waxbarashee ka jirta suuqa shaqada ay u gudbiyaan wasaaradda qorsheynta oo wasaaradda qorsheynta ay tiraahdo sanadka soo socda intaas soo aag iyadoo la tashanaysa wasaaradda wax soo saarka kale kalluumeysiga beeraha ay tiraahdo intaas soo shaqo ayaa halka ka dhalan doona marka hal shaqo sida loo abuuro 10 wasaaradu bay isugu tageen mas'alaha aynu soo qaadanno hawlaha halkan aynu u fadhinaa waa inaanu faham ka qaadanno oo dawladdu inay tahay mashiin si wada jir u shaqeynaya waxa rabnaa marka barnaamijkii dawladda qorshihii qaranka siyaasadihii cabinetkan uu meel marinayo iyo shuruucdii iyo shaqooyinka wasaaradaha ka socda inay dhamaantood si habsami leh u wada socdaan
شلينا وح بدن با إنه جب حي ما أنتنا وح نكرر شيء وناين تينور دمن إن إنه دم يسترنا سي حولها قرن كني أوس وبيو يدد كيسو أينو أوفلي إنه حب أبوها بون الشرع وافق سنو أوفلي إنه آد بعد ما هتسنتين إنها سنكسو كوبيا هكذا سنكسو دين.